waxaa magaalada muqdisho ku kala qaatay diyo laba beel oo walaala ah kuwaasi oo kiis dil ah uu hore kaga dhaxeeyay labada beel ee diyada ku kala qaatay magaalada muqdisho ayaa kala ah Abubakar Gaabana oo ka mid ah beesha Abgal iyo beesha Cabdi Yusuf oo ka mid ah beesha Xawaadle Cabdi Kaafi Cabdiraxmaan Maxamed oo ka soo jeeda Ardaaga Cabdi Yusuf beesha Xawaadle ayaa shilka geystay waxana shilkaasi baabuur ku geeriyooday Xasan Cabdi Cali oo beesha Abakar Gaabana ee Abgal ka soo jeeda walaalahan wada dhashay ayaa si degdeg ah u kala qaatay diyada wiilka Abgal ee shilka ku geeriyooday iyagoo muddo 3 cisha ah ku heshiyay si calal furnaana oo ay diyada ku kala qaateen ugu horeyntii waxa halkaas ka hadlay nabadoona ka socday beesha Abakar Gaabana horta waxaan ogaanay in dad walaala oo ahlu sharafa oo qiimo leh oo qadirin aad iyo aad Soomaali dadka ugu sharafta badan inay dad ka mid yihiin waa dad wada xulma waa dad wax garada waa dad faham leh waa dad yaqaana dadku wuxuu isu yahay dadku waa dhimanaya waa nafleeyaa la yahay qadirtu waa dhacaysa marka waxa waaye ilaahay xaqiisay ka ahatay waxaan leenahay intii dhimataa la hawna xariisto annaguna hadda waxaan kala wareegnay had waqtigaan aan taaganahay magti wiilka Xasan Cabdi Cali magtiisa baan hadda la wareegnay waxaan qiraynaa dad wanaagsan oo beelaha xamar ku dhaqma kuwa ugu fiicana inay ahaayeen maxaa yeelay dadku marka ay heshiiyaan sanad 6 bilood muxuu ahay 4 bilood qofka ugu yar intaas ayuu qaataa waxaan leenahay wiilka wiilkeena dilay ee ilaahay ku sababay wuxuu ka soo jeedaa ahal aad u wanaagsan intaasaan qiraynaa magti aan isku lahayna wayna siiyeen annagu magtaas inaan fududayno waa ku talagalnay walaalahayn waxa ka dhintay qoro madoobe waxa uu qaymo badan bini'aadanka noolna naflaydaane qoro madoobe waay ilaahay sabar ka siiyo annagu waxaan ku talagalnayna walaalahayna calooshooda fayoobayno dhiiggana iska bixinno magtaas waa iska bixinay si fudud aan ku bixinay ilaahayna waafajiyay niman walaala oon ahalnahay oon qaraabanahay oo reer awowgayna ayaa magtaas ka galnay si wanaagsan oo qurux badan oo tolimada iyo dhalinyada iyo dhaqanka ku wanaagsan waa noola macaamileen waxay ku heshiiyeen geel waxay ku heshiiyeen 3,000 oo mega waxay kala qaateen wixii ka horay jiray magtaas oo duug ahay oo karfan ahay oo xilal ahay way kala qaateen magtina waxay ku heshiiyeen 3,000 dabeecadda soomaalidana waxaa ka mid a haddii mag lagu heshiiyo dadku mudday kala qaataan nimankaasu niman aad u sharaf badan ninkaasu tol fiican ayuu ka soo jeedaa sababtay tahay 5 bil 6 bil sanad ayaa la kala qaataay muddo 3 maalmood lacagta ku bixiya geestooda waxaa hadal ka qaatay nabadoonada ka socday beesha Cabdi Yuusuf ee Xawaadle waxaana sugumanid maalka halkan inaan ku kala qaadano walaalaheen Abubakar Gaabana iyo annagoo ahaa beesha Cabdi Yuusuf nin dhintay shil ku dhintay 1-dii bisha magtiisa 1-dii bisha marxuumkiiaa dhintay 2-dii bishana waa soo duugnay 3-dii bishana waa soo nimid waxaan kala qaadanay xil iyo 10 kahlaad oo rafisida ahayd iyo duugtii aan kala qaadanay maanta ay bishu 6 tahayna waxaan bixinaynaa magdheertii oo dhammaystiran aan bixinay
وعن كبر الجن ولا لهن وبكر جابنا أو أخر إمام خير بدن الله سيأي على سوء نعكسن بينكوا قدومين أننا نهضر نعيبش عبد يوسف ولا لهن أننا قعدوا حشمين هاي قو إمام مديا أو قيمة بدن هرنا نود لا أو يوم نوعه أو هم كت الشني إن رير أو وحن ولي سومالي كدعين أن هذا أيه كوب اللون وأن كوب عين متي سد حمالموت ما لين كان سود دوجيني ما لين دوج عن كلا قادني يكرفن ما أنت نمقدر تيام بحني سومالي وإنساس أوقات هو يعني مكتوس كده وياو بدخل الله ديما نساس أنا بحني الله بحية عبد الله محمد عثمان شبل تي في مقدشو. إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويهي لبعطان ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنكبادان أفركون أو كانال يبقو لال دقيقة ده أو أه كهذا البلاجة